بيلاها هبارت عروا اياقا تايقو آمو عصوب او هو انتا اللي اسكاقا دفاعيو ايادو اولا سادالين ايجاب هادا مقالادا لاسعانو ودي اناي قالا بحندون طبيو لامو استباتشوغا ديگاما دا هاتان لايسكو هرفرديو ايو ديگاما كالبا سيدو او كالبياش وحا اي كاسو سارتايقو آمو عصوب قواما دي دوان عيلفوين كاسو بحايا لغو سرقو يي مستقبل كسياسة دي سومالي لان هادا بمحايهين تلابا دا اي قادا يان بيلاها هبارت عروا وبحنتين انها ايو نكو فلاقينينا وراركي ودمي gurmadka ayaa wali ku sii durduraya ciidda qori lugu diyo buu hoodle u dhaxaysa inkastoo aanay maalmihii ugu dambeeyay wax dagaal iyo isku horimaadii ka dhicin waxa se la filayaa in fooda la isku dari doono maalmaha fooda ay nagu soo haya iyadoo la saadaalinayo weeraro ay gaala bixinaya maleeshiyaadka huwanta ee soo horfadhiyay ciidamada SSP iyo kuwa military ah oo isku dhafan qori ismaan oo maxamuud gurmado oo hadlay ayaa waxa uu sheegay inay beeshu go'aamo cusub qaadatay kuwaasi oo ay ku dardargelinayso difaaca deegaamadeeda iyo sidii la isaga dhicin lahaa hunta haatan duulamada gala bixinaysa deegaamada tan ee gaadaha faraha badan ku sameysay dadka reer miyiga boqorka ayaa sheegay fariisimada ciidamada SSP inay soo mareen kuwaasi oo ay xaqiiqda raadin ugu kuurgelayeen sidii ay hubiyo sanad culus ugu soo qalabayn lahaayeen ciidamada SSP deegaankani ayaa waxa uu isla qaatay dal iyo dibadba inay difaacaan deegaamadooda iyadoo saanadii ugu faraha badnaydna ay haatan u soo socoto la doonayo in lagu qalabeeyo ciidamada SSP ee hor fadhiya jabhada magaalada Laascaanood ee dal ballaarsiga ka doonaysa gobolada bariga Soomaaliland waxaana la isu diyaarinayaa hanjabaad iyo cagajugleyn ay soo direen taasi oo ay sheegeen saddexdan gobol ee bariga inaanay ka dhici karin doorasho haddii ay ka dhacdana aanay wixii ka dhaca iyagu waxba ku lahayn tanina waa daandaasi cad iyo duulaamo ay digniin ka sii bixiyeen awalna hore loo hadalhayay inay qorsheynayaan istifaaca deegaamada tani waxa ku lifaaqan doorashooyinka Soomaaliland oo loo dareerayo saddex maalmood oo kadib kuwaasi oo ay go'aamo ka soo saareen dhowaan madax dhaqameedka beesha kulan degdeg ah oo ay ku yeesheen magaalada Ceeri Gaabo ayaa waxa ay ku sii dardargelinayeen go'aamadaasi sidii ay u fuli lahaayeen iyo sidii shacabka ay ugu jaxin lahaayeen wadadii ay u jeexeen soo saarida Cabdiraxmaan Ciiro iyo ururadii ay calamadeen ayaana ay cududa saarayaan madax dhaqameedka inkastoo ay jiraan dad cindigoodu ka duwan yahay oo aan la aragti ahayn hase yeeshee go'aankaasi ayaa u muuqanaya inuu yahay mid hana qaaday oo haatan aan waxba laga bedeli karin doorayana hoggaamiyaha Soomaaliland go'aamadana waxa qayb ka ah hubkii iyo gaadiidkii ugu badnaa in lagu qalabeeyo ciidamada SSP ay cadawgooda isaga difaacaan ugana gacan sarreeyaan oo ugu dhuftaan dirbaaxadii maalintii dhaweyd oo kale labadan qodob ee ay go'aamiyeen waxgaradka beelaha Habarjeelo ayaa ah kuwa la dardargelinayo labadan maalmood ee doorashooyinka Soomaaliland ka dhiman si ay hanaqaad u noqdaan maalinta doorashada loo dareerayo Sultan Cabdullaahi Sultan Cali ayaa ila wareediyo ay warbaahinta xogogaalka heshay ay sheegayaan in lagu qanciyay inuu ka aamuso go'aamadaasi oo aanu ka daba hadlin inkastoo aanu ku qanacsanayn go'aamadii ka soo baxay magaalada Ciilif weyn ee galbeedka gobolka Sanaag dhowaan hase yeeshee Sultanka ayaa lagu qanciyay inuu ka aamuso maadaama ah oo deegaanka kala tafaraaro iyo jajab uu ku imanayo haddii uu Sultanku hadlo sida oo kale xukuumadda madaxweyne Biixi ayaana awood badan saarin sidii ay madax dhaqameedka qayb uga heli lahayd tanina waxa ay ka maqnaan doontaa codadka ay helayaan 13 November 2024.